عديشو ضدك مساكين تأه مساكين تأ يا مساكين تأه لو تعدي هيو رقبة أبياش والله الحرية وقبرها هي أباي والله حرية هبل با حرية أباي هبل هبل أظن إن مريكن كل شيء وانتو أباها حبان ديري باتريد أه تريد ما أهن أنا أباي ديلا ديلا وحبان ديلي there is the reality يا أباي والله حرية أباي أباي هبل باك الدنيا هبل هبل لما رأيك بكل شيء وقا رجعني ما لا نص أحيد بانكور نص يا لا يستمي هدي أنا أنا كم رأيك نص أبو بنا يوين ونص شيء وكودي حقا يجنا وان أرسن الباب بدنا وان جراعي يا نكي أديك كوي ما لي حبت كوسو قاتك دل شرع وحقا ما رأيك كدينا دشيدو تسكعيس That is wuxuu sharciiga Mareykanka qabo ragan anagu ma joogna deemesha dadka masaakiinta intii lagu duusocdo baada laga qaado baada laga qaado lacagta lagu qaylaayo dadka laga qaado ma joogna de leeluska laga qaato thanks to god waxaan oo joogna under american constitution where everybody can be as maxaa la dhahay ii sheegay everybody can be arrested For your mistakes, not people can. May God do. Is then حق درة أن لو بسمينين، يا؟ أو أن لش كسوق قبسنين. كيس هدو وان كيس كعجلو. إذا كيس هدو كعجلو FBI. وري أنا ما كيسوق عاية إذا ما أقان إيجا دايا. Stop calling me. وان كيس هدو كعجلو. يا سنة ذا يكون دوسة عنيان بالجوجات دي ما هم ماشة ضحك الله لوش انتي لقاطه هبل انتي صدق بقوله بيرلاسيو لا ده كو قيل ما تهبل لما جوجات دي we are not in that level father أركونا وي كا good بين level كاس أنا إيدي شيء كواش على وحيلان father أركا focus وريا world six نوانو شرحانا هاي ناق republican نوانا هاي يا سياسي مريكان نوانا لكن ده سياسي مريكان كما أقول إن ده كيسة لغو تنتده وحايس كو خال دينا رقا أبوهد انتين لحيد حدا إيا ولا لهد چالك لغو قروتي البها لكتاي ناق بانا هاي كون ننوان كفي عانا كون إيا كبادنبا والله إنا ننشي البها ديغان إينين هادا إسلاه هاي ها أبوالا جاسك ريسو ها بقضو ها القققق والله بالله تالله تيس مرأي قشاي ما هنا إنو سندي مني نين بل حد رك هدا تين انتا ديشان ميت كيس بنان كسو عدو غالي سو شاكو وادو غان دون تاني إنا يدن تو إيا إنا نقبلات او غان دون تان واحد ربطان سمايا أنا وحان ربان سمايني نكي رايا نرأيركا وحارة بلان تانو واس سيداس سيدا ويان بلان تانو باني دنيري من دا إذا يا وحان ربان بلان تانو واس سيداس weekend iban ku jirna it's not a work day but albaabada xafiisyada hala furaa idireer sheekadu way xirantaa kuur idinkuna waxaad rabtaan ka sameeyay meesha aad joogtaan anna waxaan rabaan sameeyni meeyii deraga inaad abayaasho xirteen dulka intay dhigtaan video yaasha laga duubayay de non chaare ta chigchiga ku diiday taas di tv la keer abala chaas gare bashir bashir ilhume bas sabar maraykan u haysta wuna yimid sawiradiisana waan hayaa every detail waxa laga helay airportkaas iyo baalkiin one is FBI loo diibo qofka information kisa that is the time every single detail soo heli isma kin sheegaya waxaan ahay laakiin waad ibaran doontaan baan idin heri yeah way nus baranayna baan idin eri maraykan bay nus la joognaa isma naqaana dadka dharka ugu wada jira laakiin laysma yaqaanaan idin eri inna way nus baranayna idinku jigjiga iyo meesha joogtaan waxaad rabtaan ka sameeya federaalka Ethiopia uu ka gudbay levelkaas dadka in lagu had gudbo uu ka gudbay asagaa raba qurba joogta inuu soo dhaweysto asagaa raba dadka inuu soo dhaweysto non chaare dad qabiil lagu waxeeyo dadka masaakiinta ah dulman ragga halkan aabiyaashood lagu xirxiray wuxuu igu yiri waxaa tirahdaa sheekadii bay ahayd 2015 markaan tagay
ena la tootar gareeyay aniga ciyaalkayga yar yarka wariya caruurtayda yar yarka bistoolad baan la ku dhulka nala ku garacay ilmaha igu way wada joogaan. My son is 16 years old. My daughter is 14 years old. My that time 13 ba ahayd, midda kalena 12 ba ahayd. A 7 year old ba ila socday, a baby 7 months old baan watay. Intii nala tootar gareeyay oo baasaboorradeena nala ka qaatay baa waxaan ku tuuray Soomaaliland. Oo waa jigjigaan tagay baasaboorka. Waxaan rabaa inaan ogaado dadka iska xirxiraan bay barteen, oon rabaa inaan u sheego fiisada. Dee jigjiga lagama bixiyo fiisada. Fiisada lagu yimaado dalka dowladda federaalka Itoobiya waxyaalo badan bay dadku dhibaatood ku haysaan bay horta ka hoos bixin. Ciddaad rabtaana xira, waxaad rabtaana qasa, laakiin ballan waxaa igu ah waxaa dadka ku wadaan inaysan dib u sii soconin. Ballan baa igu ah. Dadka dulman ee masaakiinta anigu aan ka mid ahay in waxa aad ku wadaan aysan sii soconin baa ballan igu ah. Visa is between US Embassy and Ethiopian Embassy, not between Jigjiga Embassy and US Embassy. It has to be clear for that. You guys need to understand sharciga inaad barataan waay. We will teach you what's the meaning of the law. Qof baasaboor US wata markuu jigjiga yimaado oo u yimaado haduu ilaa kuuroya u yimaado vacation, there's no way aad ku xiri kartaan dadka. Dadkan aad iska xirxiranaysaan iyo ee wadamada kale xataa ka yimid ee aan sharciga ayagu aqoonin ee aad sharcigiina ku filisaan waa in laga hadla. Baasaboorradeenni baa la qaatay, waa la tootar gareeyay. Ninka sidaa samaynahayana daraad buu la socday gabadhii halkan timid ee maxaa la dhahay ii sheegay ahayd madaxweyne ku-xigeenka Bashiir. Yaa Bashiir Mindi baa la dhahay, Mindi asaga dhan baaba Mindi, Mindida dadka lagu qalo. Apologize samey, waxaad tiraahdaa waan walaa, caadi ma ahayn. I was like no. What do you think? Anoo jigjiga joogaan diiday inaan apologize gareeyo. Do you think I will apologize anoo Maraykanka dhexdiisa jooga oo boqol Cali Yuusuf ku dhexaysta oo sharciga ku qaadi kara ya oo og lacagaha loo soo diray iyo xawaaladaha loo soo mariyay rasiidyadoodii gacantaan ku hayaa, gacanta ayay igu jiraan ya oo og guryaha dibadaha laga gatay kiisaskii oo dhan gacanta ana igu jiraan ya gacantayday ku jiraan gacantayda ya US agency-na la shaqeeya. Do you think inaan apologize garaynayo. Chinese baan idinku gaadiyeen and I have it today. It's in my hand. Gacantayda ku jira, gacantayda. Waxaan hubaan hayaade. Waas baranaynaa marka. Ninka la cunaa ogaaneynaa. Waxaan inay sii socdaan baa ogaaneynaa. You know how many people baa ogaadeen aan ahayn bad diyaar ah oo banaanka taagan dhibaatada aad ku samayseen oo curious ba u ooyay. Wariya tolnimada aad sheegaysaan, tolnimadu qofka waxaa talo noqon kartaa marka uu tolnimada ku ogol yahay. Amnaar ogaadeen ama US citizen woman ama Tigray lady. That's who I am. Tolbaa la yahay dadka yaan la isku dirin, tolbaa la yahay dadka yaa shishaayuu noo ka adeegsanin. War shishaayaha cadowgayga adaa iga xun. Soomaali waxay tiraahdaa cadowgaaga saaxiibkii, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Adaa iga xun midka alleeda shisheeye weeya oo idilaya. Kan hadduuba idilaba anigu waxaan u arkaa inuu shisheeye yahayba. Laakiin adoo ila sheeganaya inaad ila dhalatay ood rabtid inaan ku difaaco albaabada ka hor istaago oo cadowga kugu soo duulay aan ku garab istaago yaad idilaysaa. Saan ku noqon karnaa tol marka? Tolnimada ma wax aniga keliga ii gooniya oo adiga aan ku qabanin oo aniga ii qabtaa. Talbaanahaye tal saad xaala u gariiraysayna waad ogeyd. Tolma nihiin baan ku odhay, waxna isuma nihiin baan ku odhay. Xumaanta aad wadaan inaad dadka taleefanada ka wacdaan. Ninkii la soo wacay aniga markaa anoo jigjiga jooga dhoonba u wacay uu yiri Fadumo Aaden bay la joogta, Ibraahim Carab buu ahaadee, waxaan qarinayana ma jirta dee. Bias USA ma ogola. Nin Soomaali baana qaxooti baana hawiya isoo diray ku yimid meeshan ya
oo hadana Ethiopian baan ahay oo dadka halkan ka jaajuusahay isma qaban karta de sharci waxa ma ogola kala saaran idir kala saara sawiradiini baa laaya lacag la idin soo diray baa laaya rasiidiyadii baa laaya informationyadii oo dhan baa laaya ya lacag baa la haya lacag lawyer intii la idinku qabto red off la idin kaga dhigo CSI la idin geynahay hala soo diro lacagta corruption ka soo dira soo dira taxis bay Cabdi Maxamed Cumar gabadhiisa ku umushay taxis bu guri ku leeyahay dad ma soconaysaa de sawirka guriyaha la hayaa proof waxa la geynayaa safaaradda baalki websaydan saasaa loo soo gelin mar dhow sunor layra ninkay cunto de waa la arki marka ninkay cunto waa la arki anigu kiraan ku jiraa mareekan sharciina waan ku joogaa corruption kuma jiro dadkana ma xirxir mana xagto anoo laba wajiile aho marna Soomaali ku imid marna Ethiopia sheeganayaan halkan intan taleefannada ka dir hebel hebel baa hadlay hal xidho hooyadii aabihi ma dhahode I am not 100 people oo witnesses ah leen ku haya rasiidiya la haya lacag lagu soo diray ko business lagu iibiya la haya ko guriyo lagu iibiya la haya what can you say that what can you say that ninka naagtiisu section 8 ka ku jirtee food stamps ka qaadanaysa ee si duul haya soo duul haya bilaha maqnaanahay ilmiisu xaquma lama yaa chance bar laga marba miya ya inuu bisha laga marba miya waas baranayna ayaan ku dhaw wax badan aan soo qofmay wax badan ceebtiina la ogaanaya durbaana loo tumay dadka dhaanta loo soo deeyay dhaanto Soomaali cilad daayay ma jirto ma jirteen baa ugu dambeysay rabtigay cilad daayay ma jirtaa idan er dhalashada wax la dhaho ma jirto halkan ayaa wixii ma jirteen lagu haystay maantii dhawayd tole cid aad dayseen ma jirtaan ku riyay cid aad ka xishootay cid walba gacanta saa u geliseen dadkuna ciil boo idin qaba annaga dhalashada aad sheegaysaan madaxa inta mar ku duudubataan saartaan idan er tigree baan ahaanu nag yu siri sarana wana hala is bartaan idan er shaqadaydana idin ma sheegin hadan qabsan tid baasaboorkayga la jajabiyey oo la waxeeyey oo ilmaayga baawar ugu soo guray oo loo dhaartay oo wixii loogu sameeyey carta yar yarka ya they speak out bannaanka la keenay bannaanka qalin ba maraykan wax ku socda qalin xaaladin ka soo saari bayaan aan caadi ahayn Ethiopian federaalna waxaa ma ogola it's not they not gonna accept it ama lacagaha loo geeyo oo millions la dhaho waxba lagu inta wax lagu akhriyaa dad baa lagu tabarucaya gada loogu tabarucaya ceelashada dadka sixirka loogu darbiya iyo sunta saah loogu wareejiya loogu wareeg maxay waxbaynaha wareegahay muxuu la wareegaya meel kasta waxbuu ku soo aasay ka bixi dadka waxaad ku aastay aad ku aaminsiisay dadku damiir bay leeyihiin hoosti ka wada ooyahayaan ka bixi waxaad dadka ku aast ilaa kugu ciriya adiga ya dibta dadka u geysanaysid masaakiinta intaas oo kun oo dad oo ku hoos joogta wallahi iyo billahi iyo tallahi baysan aqli iyo cabsi aad iyo waxa aysan kugu hoos joogin oo kaaga cabsanaynin waxaad ku samaysay weeyaan iyo waxaad tigreega ku aaminsiinaysay markay dawladdu kugu soo dhaqaaqda aad ku aaminsiinaysay oo dhayla maryan ku rabin iskugu dhajisay saaxiibkaad kagala dhigta waad garanaysaa nimanka guriyaha ku fadhfadhiya waad garanaysaa ee faalka ku wada haye faalkii waa dhammaaday it's over waa la burburiyey bismillaahir rahmaan rahiim dhammaayay faalkii dadku moogiyeen horta inuu faalisa guriyaha ku wada fadhin ay ku joogaan yaa Quran Quran ba ka adag faalkaaga saasaa lagu kicin maalin oo cad baa lagu kicin adoo taagan oo indhahaagu saayihiin marsina inuu jin galay inuu insi galay waa la isweydiin meeshaad rabtaan waxaad rabtaana guuled guuledow anigu ragga gabaraaya miyi aabay wuxiran yahay de
hadu bixiray hayba oo awal waxa la yiraahdo bal arkay lama si arkayo because waxa la yiraahdo baqdo oo ha apologize guys I will never apologize never never ban ku iri for the next 2 weeks hadaan shaqo kale qabto idinkoo kalaana idinkaan idin ka shaqeyn awaynu isbaranaynaa waanere peace and love ban ku iri ninka aniga rabana I'm in USA ha igu yimaado ha igu yimaadaan idin eri ragi aniga ito trade gareey aniga ciyaalkayga Mareykanka intee noogu yimaadeen aan iska deyn wariya asxaanka inta ka badanayn sameyn laa muxuu yahay bashir baantu halka igu yimid oo yiri wadiiba ma isa saxday ma asagaa isla qumma ma isa saxday maniki aniga aan shan caruur wato oo passport US oo visa haysta banaanka igu tuuray ba aniga ila ma isa saxday intuu igu indaadeegis maashi isqarin laha halkaas ay ragani maraya chulchulaa la idin biday kaka amesha idin kamana awal weyn idin kamana aba weyn kaka amesha kaca iska celiya raga tunchilaa ba la idin biday balaaya la idin ku wareejiyay sixir iyo qurun baa idin ka buuxa oo iska rogo reeriyada iska rogo reeriyada kaka amesh nin aan wax loo dhimin oo dhibaatay nin ma jira nin soomaali nin wax loo dhimin iska celiya iska celiyaan idin eri marka ragga la soo Cali Yusuf la soo meesha la soo galay tiray war waa 12 nin oo Cali Yusuf hal gabar baa ku jirtaa anuu gabadhaas ma aqaanad gabadhna waxba laga ma sheego gabadh baan anagu ah umaleen maayo gabar inay dhibaato geysanays laakiin damir bay leedahay weena damqanaysa laakiin 12 nin in idinka qoomiyadaha idinka adkaadaan oo amarkoodii qalinkoodu u shaqeeyo war aqliga inaad isticmaashaa weesanimka ma waxaan sixir ahayn baa idin haya habeen iyo maalin meel kastoo la maraya sixir baa lagu aasa saasaa sixir loogu wareejiya sixir dadka ceelasha la sheegahayana biyaha sixir baa lagu daraa war ayaa qorila meeqaa ku dhimatay meel tirbeed markuu intuu tagay how many qof baa ku dhimatay qorila ma taqaanaan maalintuu tagay next day how many qof baa ku dhimatay ma taqaanaan kakacaan idin idin meesha aad rayaa sixirkuna wuu baabi'i walla wuu baabi'i yaad bara oo 20 sano dhisnayd ba adeer maalcad baa la ciyaariyayde sawaa waa mid bariya dhisano dowlad federaalana hoos joogto oo dadka cunays federaalka federaalka rabaa Itoobiya waxay rabtaa qof dadkana soo dhaweeya waxay rabaan maxaa la dhahay ayagu danta ay leeyihiin maxaa la dhahay u hagaajiye wadan danta ay leeyihiin waxa weeyaan inuusan cadawna ku soo hoos gabanin oona laf inaysan sii jirin oo ay aan lagu soo hoos gabanin daas waxay rabaan naad wax dadka ku dirahaya ma rabaan anoo hadaan inta sanatara dimuqraadiga republican intaan u tago aan iyo dad kale badan intaan u tagno dacwo laga wado qoray Itoobiya ma waxay diyaar u tahay inay loo sheego US in maxaa la dhahay ay madaxdoodu ogtahay oo dadkooda ayaga la waxay saasay rabaan baad moodaysaa no Itoobiya ma rabaan ma rabaan de Itoobiya waxay rabtaa dadka inay soo dhaweysato waxay rabtaa dadkan ku kacsan ee Soomaalida ah inay la heshiiso waxay rabaa dhibtu inuu ka yaraato ma rabaan Mareykan oo awoodda adduunka haysata madaxdoodu inay kusoo jeestaan oo warqada intay u qoraan ayaga la dhaho dadkeenna waxaad ku samaysaa safaaraddii baan kaa kaxaysanayna ma rabta Itoobiya diyaarna ma aha federaalka Itoobiya diyaarna ma aha I know it, I seen it. Wallahi iyo billahi iyo tallahi. Xafiis jigjiga maalinta dani ka gasho. Waxaan ku yiri kabaha kaaga dhamaan. Kabaha. Wali inta aan joogay. Ee aan jigjiga joogay. Waligay hal xafiis ahaan dantaan la ka helay. Xafiiskii faatax buu ahaa. Waligay. Waligay. Waxaan ka hadlayaa hadda waa waagii hore tool. waxaanan rabaa wasiirku xigeenka lagu geeyay hadduu wasiirku maqan yahay hadduu wasiirku maqan yahay wasiirka ku sii waa inta waligay intaan tagayna waaba laba iyo mar waxaan ka hadlayaa berigii hore u joogay ma fahantay waxa weeyaan xafiisyada kale waxa kaaga dhamaan kaba federaalka ku soo haray sharaf xafiis baa tagi warqad baan rabay xafiis maxkamadooda xataa haddaa tagid waa tagi warqad baa lagu soo qori xafiis baa la tagi fiiga yar baad iska bixin waad ka soo noqon wariyaa corruption iyo lacag iyo ifahan iyo midna ma jiraan de federaalka wallahi baysan jir hadii maanta aad wax ka rabtid
xafiiska lagu diraa tegi time hadaad ku tagtay linekaad sugi linekaad geli federaalka they in the process and they in it of the west chain inay wadanka dhisaan inay dadka soo jiitaan in waxaan laga hoosba waxa aragtiin sameeyaa idin er anina rag waxaan idin aqaan nimanka jigjiga jooga ku way daawana cabdi iftaax cunkaayo ina daahir madow ay hadda daawanaya u jeeday basaasiinta warka kala bedela kala rogroga maxaa loo kala rogroga ninkii raba life aan soo galay hay dhageysto saanay tiri ma dhagaha laada markay saanay tiri lagu leeyahay tiknoolajiyada haysata ma dhageysatay waxaan ku leeyahay waxba saanay tiri yaa dhiinay nin ragaa data intaad dishid banaanka soo dhig meydkiisana sawiro ka soo qaado website ka soo geli iyo youtube aniga intaasaan ku leeyahay if you want me apologize and I will never apologize. Peace and love, guys. Bye.